sodowada baramij kenan xogaha dunida ayaan kusoo gudbinno warbixinnada soomaalida iyo xogaha dunida ee dagaal kasta barnaamij kenan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixindaha qaadaysa dagaalka ka soo foola etoobiya soomaaliya suudan jabuuti iyo eritareya ee uu gadaalka riixayo maraykanku waxay tahay sababta uu maraykanku u doorbidayo dagaalkani iyo macluumaad kale ayaannu idiin soo gudbin doonaa warbixin ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta dalka itoobiya ayay uga hadlayaan sida maraykanku uu gadaad uga riixayo dagaal ka qarxa gobolka waddanka maraykanka oo ah wadanka ku dooda inuu yahay ilayska dimuqraadiyadda iyo xuriyadda waa uma taariikh ahaan aan weligeed ka leexan in wadamada dunidoo dhan lagu riixo dagaal loona rogo duqeymo marka qof kasta oo u maleynaya in dagaalka afghanistan uu dhammaaday iyo in ciidamada mareykanka ay ka baxayaan waddanka dagaaladu ay haleekeeyeen waxay astaan u tahay madaxweynaha dimuraadiga ah jow baidan oo doonaya inuu soo afjaro khilaafaadka aan loo baahnayn ee dunida oo ay keeneen gebi ahaan bakhaladaad maraykanku wuxuu ka baxayaa afghanistan maxaa yeelay aag dagaal oo kale ayaa bislaaday maamulka baidhan waxaana ka hadleynaa geeska afrika oo ku yaala meel istaraatiiji ah dalalka geeska africa oo kala ah itoobiya soomaaliya suudan jabuuti iyo eritaria waxay si labanfilaana usoo baxayaan khilaafaadyo xiisado sii kululaanaya gudaha iyo debadda oo xutun u noqon kara burbur soo food saara geeska afrika waana baahida aan dhammaadka lahayn ee dimuraadiyadda dagaalada taas oo dhigaysa dhismaha milatariga iyo warshadaha ee ku yaalla ameerika lacag cadaana ma ogeyd sida ku xusan labadii kun iyo tobankii sirtii ugu sarraysay ee daraasaadka mareykanka aqalka cad oo markaa uu joogay barak obama waxay taageeri jireen kooxda ikhwaanul-muslimiin ee islaamiga ah bariga dhexe waxaa jiray hal ujeedo oo keliya taas oo ahayd ballaadhinta xukunka islaamiyiinta oo saameyn ku yeelan doona dunidooo dhan si kadis ah waxay u ahayd wakhtigii kacdoonka carbeed uu dhacay mudaharaadyaduna waxay ruxeen dhammaan caasimadaha carbeed iyo bariga dhexe dad badan ma xasuustaan xaqiiqda ah inuu ahaa madaxweynihii mareykanka barack obama kan kiciyey bilowga dabadbaxyada guga carbeed kadib khudbaddiisii uu madaxweynihii hore ee maraykanka barak obama uu ka jeediyey qaahira khudbadda ee caanka ahayd labadii kun iyo sagaalkii oo uu kaga hadlayay bilowga cusub ee siyaasadda arrimaha dibadda ee maraykanka ee gobolka dad badan ayaa filayay in gacan ay ka geysan doonto sidii loo hirgelin lahaa dimuqraadiyadda markii mudahareedyadu ay bilowdeen daadbaxayaasha ayaa la rumaysnaa in maraykanka uu si furan uga caawin doonto dadaalkooda ah in xukunka laga tuuro hogaamiyyaasha carbeed si kasta ha noqotee taasi waxay horseetay gacdoomo badan oo fashilmay kuwii ku guulaystayna iyaguna waxay dalalkooda uga tageen jaawareer halnin oo maraykanka u matalayay ayaa ku sugnaa bartamaha banaanbaxyada guga carbeed diblomaasiga matelayay siyaasada americo jeferi feltman sida wararku ay sheegayaan wuxuu abaabulay dilkii ra-iisal wasaarahii hore ee lubnaan rafiiq alxariiri sanadkii labadii kun iyo shantii wuxuu abaabulay guddiga golaha amniga qaramada madoobe oo soo jeediyey bishaaru asad inuu ku lug lahaa faleel dembiyeedka filtman wuxuu hormariyey kacdoonnadii guga carbeed eay hagayeen obama iyo clinton bariga dhexe oo dhan laga soo bilaabo qaahiro triboli iyo meelo kasii fog xilligii hillary clinton ay ahayd xogayaha arrimaha dibadda ee mareykanka wakhtiga filtman waxauu ahaa wa kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee mareykanka ee bariga dhexe iyadoo qeyb ka ahayd banaanbaxyadii guga carbeed labadaba obama iyo clinton waxay ujeedadoodu ahaayeen in bashaaro asad laga rido suuriya oo loo rogo burbur iyada oo taageero laga helayo sacuudi arabiya qatar faragelinada rushiya hadda maamulka baidhan wuxuu magacaabay isla qorsho u eg kii carbeed jafery faldman inuu noqdo ergeyga gaarka ee geeska afrika falteman ayaa la sheegay inuu u dhowyahay c aada mareykanka magacaabista geeska afrika ee falteman waxay soo jeedineysaa in dagaal weyn uu ku wajahan yahay gobolka geeska afrika waa marin ay maraan maraakiibta waaweyn ee dunida oo maraa badda cas marika sways iyadoo loo marayo badda mediteraneaanka itoobiya waxay qaadatay masraxa udub dhexaadka ah iyada oo diradda dunidu ay u weecatay geeska afrika itoobiya ayaa hadda wajahaysa kacdoonkii ka dhacay waqooyiga tigreega jabhadda waxaa hogaaminayaa koox lagu magacaabo t b l f maamulka baidhan wuxuu ku andacoonayaa in ciidamada iyo saraakiisha etoobiya ay ku kaceen xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha ee tigraaga sidaa darteed maraykanku waa inuu ku lug yeeshaa faragelinada bini-aadanimada maadaama etoobiya ay hadda u muuqanayso in ay u leexanayso rushiya iyo shiinaha labadaba taas oo ah kiiska inta badani waddamada geeska afrika dhanka kale iiraan sidoo kale waxay leedahay danaheeda geeska afrika waxayna doonaysaa inay saameyn ku yeelato soomaaliya iyo wadamada kale si ay u sugto ammaankeeda yeman haddii ay dhacdo in tihraan ay awood u yeelato in si guud leh ay gu guulaysato dagaalka ka socda yeman ee u dhexeeya sacuudiga iyo xuutiyinta sidoo kale maraykanku wuxuu doonayaa inuu joogitaan ku yeesho geeska afrika oo dhan isagoo isha ku haya yeman iyo sidoo kale inuu xukumo marinka baabulmandab marinka baabulmandab ayaa ugu dambayntii isku xidha gacanka cadmeed iyo badda cas wuxuuna hubiyaa marin uhelidda dalaalka carbeed tani waxay ka dhigaysaa etoobiya goob muhiima maraykanku wuxuu doonayaa inuu saldhigyo joogitaana uu ka sameyso etoobiya waxna ka qabato joogitaanka sii kordhaya ee rushiya iyo shiinaha ee gobolka wakhtigani la joogo rushiya iyo suudaan waxay dib ugu gorgortamayaan heshiis saldhigyada badda ee rushiya ee suudaan sidaa darteed isticmaalka faragelinada bini-aadanimada ee maamulka baidan wuxuu u muuqdaa inuu diyaar u yahay in uu kabaha mareykanka kusoo daro geeska afrika isagoo ku riixaya dagaal aan dhammaad lahayn waxaa dhacay in maraykanku uu doonayo inuu xukumo geeska afrika laakiin sidoo kale xidhiirka uu la wadaago waddammada ayaa ah mid aada u xun maraykanku wuxuu xidhiir xun la leeyahay suudaan maamulkii bil clinton ee maraykanka ayaa duqeeyey waddankai geeska afrika sanadkii kun iyo sagaal boqol sagaashan iyo siddeedii intaa kadib maraykanku wuxuu cunaqabatayn ciqaab ah uu kusoo rogay suudan taas oo uu qaaday maamulkii baydhan sanadkii hore soomaaliya gudaheeda xaaladdu waxay kasii xun tahay inahaasi maraykanka dagaalkii argagixisada ee uu ku qaaday soomaaliya oo bilowday bishii sebteembar labadii kun iyo kowdii wuxuu xumeeyey xidhiirka maraykanka iyo soomaaliya maraykanku wuxuu la safnaa kooxaha dagaal ogayaasha ah si looga hortago saameynta kooxaha islaamiyiinta ah ee soomaaliya ugu dambeyntii isbahaysigii maraykanka eay hogaaminayeen hogaamiya kooxidyada waxaa jibiyey koxaha islaamiyiinta ee soomaaliya <marcha> marka maamulka baidhan wuxuu doonayaa inuu abuuro jawi qiil uga heli karo duulaanka geeska afrika oo dimuraadiyiinta iyo gooxaha xornimo doonka ah ay si wanaagsan ugu farxi doonaan si fudud looma heli karo waddo kale marka laga reebo dagaal culus oo dhii ku taato in maamulka baidhan uu rajaynayo in uu ku guuleysan karo himiladiisa gobolka wadamada gobolka ayaa si xoogan u taageera rushiya daadbaxayaasha etoobiya iyo maali ayaa xoogeystay iyagooo ruxaya calanka rushiya gudaha itoobiya ruuxitaankani calanka rusiya ee itoobiya ayaa astaan u noqotay carho ka dhana maraykanka oo u hayo arrimaha gudaha ee geeska africa gaar ahaan etoobiya maamulka baidan wuxuu riixayaa gobolkoo dhan rabshado aan dhammaad lahayn waxayna u adeegeysaa ujeedada americo iyada oo wadamada geeska afrika ay soo baxayaan wadamo juqraafi ahaan aada u muhiimah maamulka baidhan wuxuu rajeynayaa in xiligani uu saameyntiisa sii kordhiyo si uuga hortago shiinaha iyo rushiya iyo iiraan ee gobolka maraykanku wuxuu isku dayayaa in wadamada geeska afrika uu ka maamuli karo si uuga hortago saameynta kooxda yemen ee xutiyinta ah sanadkii labadii kun iyo tobankii waxay ahayd bariga dhexe toban sano kadib hadda waa geeska afrika haddaw